بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن كسر هذا برنامج كان يدبك هذا القيب تون واحد نكويه قدونا حقيه جدا بيجي الدجال الله كسر ذا قبل كهيران يسدو كله جدهم بدل كصومالي الجلف كل وقعة كوحدة على الشباب شلي وحاول الدجال هوست قد دمده بولب بردية قبل كهيران كدا عيد الدجال هذا عروس كاسي وعيد مده حق بدل كصومالي يدي يسدو كله معوس ليه وكا كابيا أي ويرر adag ku qaadeen maleeshiyaad ku sugnaa meesha lagu magacaabo Jicibow oo ka tirsan degmadaasi Buuleburdi dawladda Soomaaliya qoraallo ay soo saartay waxa ay guulo waaweyn kaga sheegtay dagaalkaasi ay shalay la gashay kooxda Al-Shabaab ee iyagu ku sugnaa deegaankaasi bal waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi iyo waliba khasaaraha soo gaaray kooxda Al-Shabaab ee ay dhinaca dawladda Soomaaliya shaacisay waxay la jooga saaxiibka Hadraweer Hadraw soo dhaw nur ama santay way Hadrawe oo balaaneegno Jicibow shalay dagaal ba ka dhacay Jicibow horta bulan burday ka tirsan tahay meqa kilometar buu jirtaa agaag ee daawadayaashana aad baan u salaamayaa deegaanka Jicibow oo hoos tagta degmada bulan burday waxay u jirtaa 25 kilometar waxa halkaas shalay ka dhacay dagaal aad u daran oo isku farasareen ciidamada federaalka ee Soomaaliya iyagoo garab oo kaashanaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale iyo kor yimid kooxda Al-Shabaab dawladda ciidamada dawladda ayaa waxa ay heleen warbixin ku aadan in halkaasii ay isku aruursanayaan kooxda Al-Shabaab iyagu ujeedkoodu u yahay inay weerar ku qaadaan deegaanada kala duwan ee gobolka Hiiraan sidoo kale na jidgooyin ay deegaan wadada dheer ee isku xirta Buuleburde iyo sidoo kale Baladweyne markii ba ciidamada dawladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa weerar afarta jihaha ku soo qaaday kooxdi halkaas ku sugnayd dagaal aad u baran u daran ayaa ku ayaa ka dhacay waal is farasaaray waqti aad u dheer ayuu socday ilaa iyo habeenkii ugu dambeyn dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in halkaasii ay ku dileen ilaa 200 oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab tira intaas ku dhow ama ka badan ay qabteen sidoo kale saanad military oo aad u fara badan ay kala wareeyeen kooxdi halkaas isku aruursanayse dawladda marka aad fiirisid habka ay haatan wax u wado awl waxay ahayd in ciidamada dawladda kaliya ay ku sugnadaan deegaanka iyaga u gaara laakiin hadda meel walba oo lagu sheego kooxdaasi inay ku sugan tahay gaar ahaan bariga Hiiraan ciidamada dawladda oo kaashanaya dadka deegaanka waxay bilaabeen inay meeshooda ugu tagaan oo ay ku laayaan ama kala eryaan ama ay qabtaan wixii halkaas ku sugan isku soo wada duubo dagaalkan Hiiraan ilaa iyo hadda ciidamada dawladda waxa ay qabsadeen 4 deegaan oo hoostaga gobolka Hiiraan markii la fiiriyo muddada inta la ay u socdo iyo sida ay wax u socdaan waa guul aad u weyn nuro waxa kale oo xusid mudan in dagaalkan kaliya ay ku kooban yihiin ciidamada dawladda iyo sidoo kale dadka deegaanka kuwan la dhaho admis ama amison aysan wax saameyn ku lahayn markii loo fiiriyo sida ay haatan wax u socdaan taasoo muujinaysa in Soomaalida hadii ay isku tashato oo mataqaanay ay aaminaan awooddooda gaarka ah in muddo yar ay isaga saari karaan kooxdan way marka la fiiriyo Hadraawi dawladdu waxa sheegtay 200 oo ka tirsan Shabaab in halka ku dileen dagaalkuna shalay subax soo bilowday la xalay fiidkii uu gaaray maanta xataa dagaalku inuu socdo dadka qaar sheegaya dawladdu wax muujinaya khasaaraha kooxdaas ay gaarsiiyeen marka tirada ay meesha ku qoreen ay leeyihiin soono oo kale waxa la soo geliyay in 200 askari laga dilay Al-Shabaab wax macnaha cadeyma oo muujinaya khasaaraha kooxdaas gaaray dawladdu soo bandhigtay ma jiraan marka laga tago sheegashada dawladda iyo sidoo kale sawiray iyo muuqaalo lagu baahiyay telegramka wali ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta waxa dhabta ah macnaha sawirada ay dawladdu baahisay maxay muujinayaan markaas dagaalyahanka ku geeriyooday halkaasi muuqaalo muujinaya jabka xoogan ee kooxda la gaarsiiyay waxa laga yaabaa hadii meelaha kale ee baraha bulshada lagu faafin lahaa sida twitterka iyo facebook ay shuruuc ka hor imaanayaan oo aan la ogoleyn laakiin dadka isticmaala telegramka waxay si fudud u arki karaan jabka xoogan ee kooxdaas la gaarsiiyay marka dadku ay arkaan muuqaaladan inkastoo ay kuwa argagax yihiin laakiin waxa ay dhiirigelin u sameyn karaan shacabka iyagu ku dhiiran kara marka dawladdu waxay soo bandhigtay muuqaalo argagax leh oo markaas jabkii kooxda gaaray shakhsiyaad dawladda ka tirsan maaha waxa muuqaalada waa dad shacab ah oo bara ku sameeyay telegramka dawladdu shakhsi dawladda ka tirsan waxa qabanaya sharciga caalamiga ah adduunka meedku wuxuu leeyahay xurmad iyo xishmad way adag tahay in qof iyagu soo bandhigaa soo maamulka iyagu waa koox fallaaga ah oo wax sharciya iyo diin iyo dhaqan gaar ah oo qabtay ma laha marka
شخصيات الصومالية أو متقنة عادية وان واحد تيتل اللي هنا يا صوريجا لكن وجدك أوين معناه أوين وحيتها إن كوحدا نشالي الجارسي جب أدو حوجن أو أذكتها إنك سو واقصدان يدو تم ديرج لينكرتا إن ديجا أنا ذا كلا أي كجس وجيهم قبل كهيرانا أي استجب حان وقت أدو لو شباب حكوس وجيهم مرحلة دي أي ودع عيف سنين إنتي أي صومالي جوجين waxaan u muuqataa in dagaaladan hadii hore loo sii wado ama deegaanada kale ay ku soo biiraan in kooxdan muddadii ugu badnayd Soomaaliya ku sugnayd wax ku dhow 14 sano waqtigoodii uu gabaabsi noqon doono way marka la eego marka dadka deegaanka deegaanka lagu dagaalamay khaasatan degmada Galaburde iyagu sidoo kale farxiyeen dagaalkan dushooda ka dhacay ayaa dadka reer Galaburde waxa ay garab istaag lixal la umujiyeen ciidanka xooga iyo sidoo kale ciidanka deegaanka waxa xusid mudan in dadku ay la barbar dhigayeen bilooyin ka hor kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayday inay u talaabto xadka u dhaxeeya Soomaali galbeed iyo sidoo kale Soomaaliya iyagoo qarkood gudaha u galay markay gudaha u galeen ciidanka iyo booliska oo kaashanaya shacabka ayaa waxay bilaabeen dadaallo lagu baadigoobayo in la qabqan lagu qabqabto ama la dilo farxadkii Al-Shabaab ee ku kala dhuntay miyiga dowlad deegaanka Soomaalida shacabka ayaa waga waxay sameen inay kariyaan cunooyin inay madqana caano diyaariyaan biyo in loo garbista loo muujiyo ciidanka iyo booliska macnaha caanihii iyo biyo cuntadii baa laga daba ordo ciidankii taas oo moraalka ciidanka sare u qaadi karta soo nadaajin karta guusha ay ciidamada gaari karaan taas si la mid ah reer Galaburde waxa ay garab istaag u muujiyeen ciidanka dawladda waxa ay gowraceen xoolo waxa ay jirgaano ku shubeen caano biyo sawaayad ayay dubeen wax walba oo garab istaag u noqon kara ciidanka dawladda oo moraalka kor u qaadi kara ay sameeyeen waana talaab aad u wanaagsan waxaana shacabka Soomaalida aan kula talinayaa mu sheegi lahaa meel walba oo ciidamada joogan dadka deegaankaas waa in ciidamada garab siiyaan waa in amniga laga wada shaqeeyo waa in laga hal meel looga soo wada jeestaa kooxdan caadeysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed way marka la fiiriyo si guud ah howlgalka inta hadda socday gobolka Hiiraan meelaha ugu adag ee howlgalku ka dhacay bay ahayd baladweyne ilaa iyo hadda Galaburde oo maarad shalay dagaalka dhacay bal inta hadda dagaalku u socday meeqa goobood oo gobolkaas ka tirsan baa inta loo yahay laga wareegay kooxda gudahaan gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay gobolada ugu waaweyn ee gobolada Soomaaliya dagaalka intiisa badan wuxuu ka socdaa bariga gobolkaasi ilaa iyo haatan ciidamada dawladda iyo iyagoo kaashanaya dadka deegaanka waxa ay qabsadeen 4 deegaan oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan taasoo runtii ah marka la eego inta uu dagaalku socday tir aad u fara badan hadii dagaalku uu sii socdo maalmaha soo socda ama ilaa iyo bilaha soo socda oo suurta gelin karta in gabi ahaanba kooxda laga saaro gobolka Hiiraan way marka la fiiriyo guud ahaan shacabka gobolka Hiiraan ciidamada marka xagga la iska dhigo si guud shacabka gobolka Hiiraan iyo beeraha halkaas dega waxa soo baxay cabashooyin mararka qaar dad siyaasiyiin ka soo baxay oo u dhignaa in beeraha halkaas dega dagaalka lagu fiirsaday oo beelaha kale Soomaaliyeed iyo inkastoo ciidamada dawladdu ay dagaalka hoggaaminayaan oo ay ka barbar dagaalamayaan haddana si guud qabaal qabaal marka la yiraahdo ilaa waxa la yiraahdo qabaayil waliba deegaankiisa xoreeyo dawladduna way taageeraysaa qabaa'ilada deegaanka degan waxay inta badan ka ashtagoonayeen in aan hubka la qaadanin oo maaragtay beelihii kale waxa uga yara hurdeen arrinta ka war nura baasan tahay horey taliyihii hore hay-adda NISA haddana xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Abdullahi Sambulorshi ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba qabaa'ilada Soomaalida gaar ahaan kuwa dega gobolada dhexe la gaaray waqtigii ay ku soo biiri lahaayeen dagaalka maadaama hadda kaliya beesha uu asaga matalo ay dhabarka u ridatay waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyay in haatan ay taagan yihiin ama ay gaareen marxalad dib noqosho aan lahayn oo ay kaliya horay u socon doonaan sidaa darteedna waxa uu ku booriyay qabaa'ilada kale ee deegaanka degan inay dagaalka ku soo biiraan in kooxda meel walba ay joogto si wada jir ah loola dagaalamo aan dad cidna cidda kale aysan ku eegin waana runtii fariin aad u wanaagsan ahayd siyaabo kala duwana looga falciyay laakiin inta badan waxa ay ahayd mid dhiirigelina hadda waxaa socda dadaalo lagu doonayo in deegaanada kale ee laga bilaabo dagaal si kooxda loo ciirsado isku soo wada duubo haatan Hiiraan marka uu soo dhamaado dagaalkan lagula jiro kooxdan waxay noqon doontaa
إنه الحبس الدور إنه النقطة ماشي وكبل لو ذي كعذون كيلي سيسار كوحدة على الشباب. وي إذا كوحدة بالكور هن مركل في ريو هدا ليسيدا كود عيا أما دجال لنا كود عيا أما جوبا أنا دسيدا دب كير لوا خبصنا يو أما خسارة هسوق جاري يسيدا وبدنا مركل في ري ما أمو كان كري ساين من كان واحد دجال لنا إلى عيانه مركاسي سومالو أسكت في لان كرتيدا أدمس يأمس أمثانة إلى سعد. هري وحاي دولد وشكتي إني دي شيء أفاين كي كوحدة الشباب على الدار أو إلا يهاتن كوحدة ما يسم بينين سدوا كلام معلم كهر وح قبل كشبة لها هو سلوجود لي شخصي سدح هذا وجو أبود بدنا كوحدة جود هان مركا أفيري ست أنت حمد حوينا حسن شيخ محمود يحكومة دو جامي ريز الوزارة حمزة عبدي سدا يهاتن وح وضعن إني تاي وح وناكسن تاسو دي رجلين وسميس شعبك وح وحتى ما ديقين إن كوحدة أي سنة هن إني سدد عن حبّد كريم إنه يهم وحل إسكع لين كرو إنه يهم ده حق له شيء كرو وأنا واحد وأنا أحسن مركّة أفير سيدي هاتهم وح أصعدان لكن كوحدا وقت جودي وجودن بسواري أي كجيران ولو ده كغاري آمن سينهن إن وحاسي بيا بنتها ما بيا بيا كم ربعان لكن مركّة ذلك هذا ودجال كل جرو ده عدوة وحاول أحسن إن دولة قريب استاق لهم موجي يدو أن لايجين أفكارها كل دون اللي آمن سين هاي أم سياسي جارة أتدو تاجر وح معناه مثلا أنا تقال الجود الجرا وإن دتك قريب استاق سوى الموجيان اللي كان أذك غير هيران يقدر هان قبل ذلك على الصومالي أنا أي كل إيردان أما ذلك هو ده يسيو ذان سيد جبي هان بكوحدا لغة تخلص لها أنا وصل أقول سؤال شاد كوحدا نقطة وقت ودع السنة دي كجيران وحبيني وين إنه دنتي إنك على دار شخصي استحاد يقو أبود من نايا لقدر إلى الله بقول وكتر سن ملاشيات كاس وهل جواب اللي قد له بريه وجوده يتوحن عرق دم أهل تاس أقوم وجنسا سيدا نبو تاي كل هذا إنه وقت جودي قدام بيا كجراي وهاك أدب ما تيجي صاحب كي يدراوي رأيو كاسيا أنت عن كسر جب جبي برنامج كان تاني كل أنضم بيه وحن دين لنا هاي سيدا سيدا نبتقليه حوار رأي كسر كورنا دي بقى يعني نكلوا ذاك الدونا هدير بقدره